ku xidno badda cas 24 TV waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka nabad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada ayaa ka kooban 95 mudane sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya goobta lagu dhaarinayay waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ugu horeen waxaa goobta ka hadlay guddoomiye kugeenka guddiga doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya asigoona sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin sida wanaagsan uu guddiga u soo xulay xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddiga laga soo bilaabo taariikhdaas wuxuu qabtay howlo adag shaqooyin aad u ballaarnaa muddo kooban ka dowrweyn sidoo kaleta waxaan ku ognahay in guddiga waxyaabaha aadka uga soo baxay ay ka mid tahay jadwalkii uu degsaday dadbaankii uu degsaday inuu shaqadii hal maalin uusan ku darsan saalada socotii midda kaleto jirta ee nala wadaagaya waxay tahay runahaantii waxaa sharafan inoo ah annaga dhammaanteen anagoo isku duuban odayaasha dhaqanka siyaasiyiintii madaxdii noogu sarreysay ee dowladda in si nabad ah uu la-aan ah dib iyo isqabqabsi usuu ku jiray aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamaanka labaad weliba iyadoo lagu sareeyay sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka ku galbeed uu qabo 95 odayaashii soo xulay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la dardaarmay xildhibaanada iyagoona sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muujiyeen dulqaad inta ay socotay xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxyaalaha taariikhda laakiin waxyaalaha ay dadkana dhahaan waxa ka mid ah Soomaali waxay tiraahdaa afartan jir intuu geedka boodo tala ka booda marka waxaa rabnaa inay la dardaaran waxaa rabnaa in Koonfur Galbeed ay yeelato siyaasadda geed waayo Soomaaliya waxaa ku habsan saddex xukuumad oo kala ah colaad hawaaro iyo mudro khaasatan Koonfur Galbeed uma sii jirto waxaan ila dhiibay walaayad dad faqri ah ummad qaxooti ah hawaar iyo colaad ay ku habsatay iyo gaajo ay ku habsatay ummaddaas waxaa la rabaa inaad la jaan qaadaan ummaddaasina wax uma wataan ummaddaas waxaa laga rabaa in horumar la gaarsiiyo laakiin codsigeena wuxuu yahay inay noqoto insha allah sistamka aan ku socota inuu noqdo siyaasad degan siyaasad degan micnaheeda waxaa waaye waa dareemi kartaan iyadaan ka faraxsanna shaqadii lahaa koobadii geeka ee oogebageba atan barheeraabisi shaqadaynasi usugu doonaa hadii ilaahay raalli ka naga daarintii la roogo eed maan ka faraxsanna guuldadu ku deeli xulista baarlamaanka khilaaf la'aanta qaylo la'aanta laha ka dhasay bidillaahi tacaala isin maysin ku falaanaya saas oo kale guddoomiyku soomaaliya may nagatay inaan kasta wax ilba dhammaan diinbiiba inuu isan mooshin wadiyo ali kiritika abuur ee dhibsan iyo ay isan maysin ku falaanaya ono baarlamaan in madaxweyne iyo in dadday loo isjeelin in nagatanaasi ku falaan dalkii in dadkii diinta shaqaytaan baarlamaanka labaad ay yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodii waxay yihiin kuwa u badan dhallinyaro iyadoona 14 yihiin gabdho Cabdirashiid Axmed Ibraahim Telefishinka Badda Cas 24 TV Baydhabo.